halkan taaganahay waa fagaaraha lagu tala galay oo ku soo bandhigo ama ay ka dhacay xaflada state 10 May oo aas koobaysay dowladdu ka soo wareegtay dib u soo noqoshada xurriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii ah maalin aad iyo aad u qiimo weyn xusuus gaar leh oo qarankan iyo shacabigan qiimo gaar ah ku leh waa mar uu shacabkani gaaray qiimo aad iyo aad u weyn oo dib ula soo noqday xurriyadiisii ka luntay 1960-kii waxaan leeyahay shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa waxaan leeyahay farxad wanaagsan ciid wanaagsan dabaaldeg wanaagsan dalbo wanaagsan niyad wanaagsan waxaan ku faraxsanahay oo aanan ilaa xalay ilaa habeen hore ilaa wiigan oo dhan u seexanin u nasanin diyaargarowgiisii iyo farxaddiisii iyo xubigiisuna qaaday dal jacaylka iyo dad jacaylka aan u qabno qarankaygu inuu meel gaaro inaanu soo bandhigno quruxda ay leedahay caasimadda Hargeysa inay leedahay maxaa ku yidhaahdaa qiimaha ay leedahay maalintani waa maalin looga duwan maalmaha kale maalmo fara badan oo xusnaa waa jiraan qarankayaga oo shucuurteeda muujinaa se laakiin maanta way nooga duwan tahay waa maalin weyn 18-kii May oo maalin ku asteysan qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland qarannimada jamhuuriyadda Soomaalilandna wax nagu hawl yar iyo wax nagu fudud midna maaha waa mid dhiiggeyga iyo qalbigeyga raacay waa mid aanu u soo wiil iyo walaalba weynay waa mid aanu gacanteeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda haddaan nahay reer Soomaaliland aanu kula soo noqonay waxaan muujinaynaa shacaayirka qarannimo oo kala duwan hadday tahay calankii oo maanta ku labisanahay oonan runtii xalay toolodhan aanan ka seexanin waxaanan ku faraxsannahay ka caasimad Hargeysa ahaan in aanu nahay ilaahay nasiib noo siiyey in aanu xafladdii ugu weyneyda qaranku ay degmadeeda ka dhacdo maamulno dhex joogno ku dabaaldegno la dabaaldegno ciidanka iyagoo ugu faraha badan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halkan mari doono ciidamada kala duwan ee qarankani ku naaloonaya ku seexdo oo ku soo tooso waxaa kaloo meelaha naga fogay noo fadhiya madaxdii qaranka ugu sarreysay ee ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxda kala duwan ee xisbiyada mucaaradka ah madaxda kala duwan ee maxaa ku yidhaahdaa golayaasha qaranka kala duwan aad iyo aad baan u mahadsan aad iyo aad baan idinku mahadsan tihiin waxaan leeyahay ciidanka qaranka caruurtooda haweenkooda iyaga laftooda hambal yahay halkan uga dirayaa waxaa si ugu horreysinaya mar labaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xaasaskiisa iyo caruurtiisaba inay isagana leeyahay habi ciid wanaagsan ugu dambeyn waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa shaqaalaha weynaha kala duwan dowladda hoose ee Hargeysa oo runtii shaqo aad iyo aad u baaxad leh halkan maanta iyo xalay iyo wiyaga ugu dambeeyaba ka hayay.